بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يا ملسو دينو دعالي جوكتان ومركلة إيا أيرو تي في وبرنامج أنو مانتو أبغالي نو أما أنو بلابي نو أما أنو أبوري نو وأنو مقدر ني أركتدا أغويانكا تاسون خيوغول لينا يمبال إن أنو أغويانكا كورسنا وحبادان وواياها كوحيران بلشدا سوماليات غارهان تدخو دغن سومالي لان مانتا برنامج كا ومرتيا أغويان عبدكرين حاجي إبراهيم نور oo ka tirsan san horoshay abuyaanka bulshooyinka arliya mana aha markii koobaad ee aan golahaan ku soo dhaweeyay ama aan Aero TV ku soo dhaweeyay marka koobaad mudane Cabdikariin ku soo dhawaa Aero TV en Faisal en aad baan ku salaamayaa waan ku soo dhaweeyay Aero TV ee gacma furan baan ku soo dhaweeyay waan mahadsanahay waa hagaag en soo dhaweyn kadib en barnaamijkeena maanta waxa uu daaranayaa dhowr su'aalood oo dabcan aad muhiim u ah kuwaasina on runti aynu jecelnahay in bulshada aynu ku habno ama aan u soo gudbino waxyaabo badan oo ka dhacsan en Soomaaliland waxaan ognahay tan iyo maalintii la yagleelay tan iyo maanta waxyaabo badan oo waxa jira oo cabasho ah dhinaca kale waxa jira horumar bulshooyinka qaarkood ay gaareen abasa ahatay haddana 30 sano waa wadan waa waqti aad u dheer een waxyaabahan dul istaagi doonana waa waxyaabo aasaasi u ah bulshada su'aashayda koobaad waxa weeyaan mudane maxaad inoo sheegi kartaa arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha soo dhawow een Faisal horta markaa ugu horeysa waxaan jecelahay inta aanan jawaabteeda bilaabin inaan halkan ka salaamo ummada Soomaaliyeed gees ilaa gees marka labaad waxaan jecelahay inaan mar labaad u mahadnaqo TV-ga Aero TV oo aad u daadinaysa adigoo soo fasare Faisal Abrona marka hadii aan dul istaago su'aashaad i weydiisay horta waa su'aash aan niyadeeda islaahay waa su'aalaha ugu wanaagsan ee aad si wanaagsan u cilmiyeysan aad uga jawaabi karto waayo waxaan ka soo jeedaa aayrad ganacsi in hadii aan taa hoos ugu yar daadago intaana su'aash u garin aayradeedu baan wuxuu ahaa abahay 4-tii wasiir ee xurriyadda Soomaaliya maanta ay ku faanaso 26-kii Juun soo saaxay isaga iyo nimankii kale ee odayaasha ee lamidka ee Soomaaliyeed lixii labaad ka joogna Xaaj Ibraahim Nuur Jaamac oo aabayha Ali Garaad Jaamac oo isna ka soo jeeday gobolka soo laabayna oo dalbu ka soo jeeday Axmed Xaaj Ducaale Kaysa oo isna ka soo joogay gobolka Sanaag ama Tukdheer labada mid iyana raali ahow waan hadan khaldamay iyo Maxamed Xaaj Ibraahim Ciigaal oo ka soo jeeday halka gobolka Saaxiib marka ku dheeraan maayo laakiin taariikhda mar walba ujeedaan u sheegaa wax walba taariikh bay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed markay isku birtay 1 July siyaasad baan kale raalina laga haado deesaasay ummad ku noqotay Soomaali Soomaaliyeed oo Soomaalidu ugu horeysay iyagoo saddexda karnay ka maqan raalina laga haada su'aashan markaa soo dulistaagi doona aad weydiisay horta xagga dhaqaalaha Soomaaliland Soomaaliland marxalado badan bay soo martay oo taa hadda aan ku soo bilaabay Soomaaliland protectorate bay waqtigaan xurriyadda qaadanay waxa la soo waday dawladdi ugu horeysay saasay u soo socotay ilaa ay noqotay waqtiyadii 90-nadii oo dagaalkii sokeeyay ee dawladdu ugu dambeysay ee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu ka tirinayay dagaaladii markii burburkii Soomaaliya dhacay leh ay Soomaaliya disintegration yeelatay ee wqooyigu baabay desiro baa laga soo bilaabay marka ummada markaa ay eegto maanta 30 sanadood wixii wanaagsan waa la sheegaa wixii khaldan waa nu sheegay waa sababta waxa khaldan sababta loo sheegay waxa si wax loo hagaajiyo marka inta aan ku horeeyo wanaaga 30 sanadood maanta marka laga soo istaago meel wanaagsan bay taagantay waay dhulka ninkii tagay baa tagaanu ninka 2016-kii waan ku noqdaa mar walba inta badan waxaan ku maraada mar sanad baan ku maraada inta badan waan iska qaybiyaa waay reerkayga ayaa jooga magaalada madaxan deganahay Ottawa caasimadda Canada shaqadaydii iyo waxay go'do waan iska tagay si aan wadankayga bal u soo eego oo inaan meel aan ka gali karo ama baa mushargeega noo tamay iska dhid ama meel kale baan ka galay siyaasadda bujcelin imikeenaan kala qodobada waxaan sugi doonaa marka su'aashadu ay timaado dhaqaalaha dadka shicibkii aad bay u dadaaleen gees ilaa gees Soomaaliland oo wax dar ka saa ilaa islaanta baradhada iyo binaysa tamaandhada iyo binaysa taaruurti kala hasa ta sariibada ku kala hasa ninka bakanaasa shaqeynaya ka baa mushirka ah laakiin run ahaantii marka aan anigu isku celceliyay dhul qanaad baa loo dhisay marka private sector ka aad baa loo dadaalay laakiin waxa maqan systemkii baa mushtar ee anagu hore u naqaanay anigu waan ku soo barbaaray waanan dhigtay baa mushtarka aniga ku soo barbaaray waliba ganacsadana waan ahaa baa bay baan la shaqeynay maalintii director ka my own company baan ahaa shirkadaadu weynahay
والله هذا كرنا يوم قوي شركة دي هو وينها ولا جبوت ولا دي بتقع النت أنا قدر اللي يروح شام عدد الصور اللي تتيك هو مركا أروح جناسي أنا وانها كارد أنا جاي كارو رخصة جناسي أو إمبورت أنا إكسبورت وأنا كل شقي نفط الكيغو وقت يدي ده الله أنت كارد بيسي مركا وهم تان أصلا نقطة هذا الكارد يري جناسي جويس بدري جناسي قل لي قانوها جناسي النوع سود تجيو ننا إمبورت أنا إكسبورت هذا مدي هذا ريتيلر مد كلاسي هذا ورجناسي كمان تجروا جناسي فره لوك اللي جت تجارة طيب وما لي لأن تجارة أي إلا كتر ليه جناسي كده إلا إيه إلا تسب وأنا kind of a monopoly مركا تاسينا فير من خلاص ومدي سومالي لاند الدكانيت وحقول حيو أو جناسي يوم ما أنت أنا رون كرا أوجرا ويرين مركا حقيقة لك وضح ده ليس لترين وانك بحنا een waxa soo qaaday ganacsiga hore ee dabcan waagii hore ganacsatada Soomaaliyeed meel ay joogan ba waxay u bandaayeen dad mushiiqa ama xujeey dad haajeebal yiraado waxay ahaayeen dad naxariis badan oo bulshada ay ku hoos nooshahay ganacsigooguna uu leeyahay xindab oo meel ku eeg laakiin imka waxaad moodaa ganacsatada Soomaalidu een sida aad sheegtay alaabta la soo dejinayo markabka soo dejinayo ilaa iyo ninka kaariyonaha ama daglaha ee miiniga jooga inu halin inta maamulo muxuu yahay faraqa u dhaxaya isleeda labada saarnimood de faraqa u dhaxaya waa iska cadahay oo magaran sa system hadii la doonayo baa mushtar ku isku noola naxariistana waxa weyn ma haga diinteena hadda u barakeysan yahay baa mushtar qolli kama shaqaysan sidii dadnu wad u adeegaysa marka waxa weyn laakiin hadda noqoto qof aan umada u daneynin oo ku xisaabtamayo umada warba in fariskada umada u danayso wadanka in wax lagu celiyo ayaa loo baahan yahay nimanka imanka baa mushtarka ugu waaweyn aanu farta ku fiiqimaayo wadanku muu ahaadeen sidan uu hadda yahay dariiqadu may baaba sanadeen leedka muu ahaadeen leed qaaliya biyuhu banaanka hadda fair share of bixinayaan ma kana sa ashuurtada lama dhaafo naagta tamaandada dariiqa ku yimaysa iyo ma kana sa gidaarka jooga aroorti dawladda hoose ay ku soo kalahda waxa way qaar kood ba si waliba fool xun la dhaqma laakiin ninka weyn ee lacag haysta ee wadanka ka shaqeysanaya ashuurta oo bixiyo anigu ma garanayo meel ay marto way taasina waxay hoos imanaysa wax qabadku ma tahay way bal dhaqaalaha guud markaynu eegno dhaqaalaha wuxuu isugu jiraa qaar dibadda yani Soomaaliyan laga caawiyo oo wadamo badan oo qaar kood reer Yurub badan ay siiyaan dhaqaale waxa jiro wadamada carabta ka yimaada dhaqaalahaasi waxa jiro mid lagu kaba miisaaniyada gobolada iyo siyaabo fara badan waxbarashada amniga siyaabo badan dhaqaalaha waa laga cawdaa inta badan maxaa cabashadaasi ay keenay maxaa keenay cabashadaasi maxaa shanta gobol si siman loogu qaybin waayay ayaad isleedahay maadaama aad dhulka mar walba tagto wax badan soo aragtay wallahi hadaan taasi gaaban kaga jawaabo horta marka ugu horeysa system marka la create gareey hadii la doonayo inuu noqdo system successful oo horo mara kama maarmo cadaalad aqoonteedana kama maarmo iyo dad u adeega oo wixii garanaya ee xasho iyo kana hebelaya halkana kan ka biirsanaya shaqadii Soomaalida ee qabaailka hadii la damco institutionalize laga dhigo sida adduunyada meelaha qaar kood soo martay waxa weeyaan dhibaatooyadii ceeb teelada marka dhaqaalaha wadanka soo gala haduu soo galaan ugu lama shaqeyn dawladda inkastoo halkan Kanada maran joogay Soomaaliland community gana madaxda wax badan la qabtay oo ila ambassador mar la isoo propose kareey laakiin waxaan qabaa gudaha dadka jooga system baa jira la iska inda tirayo oo dis proportionada oo aan dadku u sineen waayo sababtoo ah deegaanadan Soomaaliland marka la eego waa beelo wax isku darsay sidaynu ognahay wariyadna beel bay ahaayeen ilaa taariikhdi ugu horeysay Soomaaliland marka la soo unkay goonadeeda la soo saxay marka aan la isinda tirayn gobolka awooda loo kale marka gabeelay bay la mid tahay ilaa gabeelay waa dad Soomaaliyeed oo waliba ariga abtiyaashay baa tagan waan u hanweyn inay wanaag iyo sharaf helaan mar walba laakiin aqli maaha in meelaha qaar koodna laga dhigo wixii ummadu timaday in la isku geeyo wixiina aan la daadajin oo goboladii kala aloodo goblada bariga qaar kood baa saa u cabanay marka waxa weyn dhaqaalahan meesha yimaadaa uu yimaadaa laakiin waa dhaqaale nidaamkiisa dad gaar ah gacanta ku hayaan oo iyagu ay sii doonaan ka yeelan haday demokraasi wax qoreen waxay qoreen lagu ma dhaqmayo ay sababta waxay qoreen wax cadaalad buu dhigilaa oo ka baxayada waayahay qodobka waxaan u gudagelinaa arrimaha siyaasadda dabcan waxaan doonayna wax ka weydiino haykalka dawladeed iya hannaanka siyaasadeed ee Soomaaliland lagu dhaqo muqaal aynka ayuu leeyahay
والله سؤال شاسي ورت سؤال كلمة كريه لك جوابي كرمها، لكن هدي عن دبو غير نقضه سومان لان تاريخ داي سومرتك وحوي أن تقال الله لك صوب حي إن قرن سهشي سياك الدعي وبلا هشي وبورم يبرع بل جوه هشي إن أمد دبا له هشي سوح بالله سمايستي دوك هلا جسوك عي من قرن سه دولتي عبد الرحمن تورب أو جوه رسي وحكوا حكتي دولتي ما قرن سه إن ريالك حكتي وحكوا حكتي محمد حاج إبراهيم قال وحكوا حكي إن ريالك حكي ريال مركز لك سوي ما تو حكوا سيحكي موسى بيها عبدي أو هذا ثلاثة هيا وأنا نقول مركها وقت يدن ولي بتم بتشوف شو بها بيكي أرور نمد الله لدارني إن بدنا يمكن دش كاركي مركها حتى أن أصول نقضة وحوي أن هو تولد نبوا ولا سمعيو ده بوريس باجرا أو ملتري باجرا أو عشورات باجرا أو مكان سا إنستيوشنز باجرا لكن ديب داون مركها لا يبغوا حوردن مركها دبوا أكثر هيكل كس تولدات ماشي كتشرا وهيكل تولدات أو ليجيا صوتان ساوله هنا وحويان ميل مركا نظام لا سمينيه دولد نما لا سمينيه بيسكيد و خو كتيرسانايه عدالت عدالتي waxay seeska u dhigasa in institutions functionina oo umada u wada adeegay in la helo marka hadii aan tusaale soo qaato gobolada dawladdu magaalada weyn way ka shaqeysaa waliba taa naftirkeeda ayaan anigu leeyahay way ka shaqeysaa laakiin si la doonayo goma shaqeyso marka haykalka dawladnimo ما تاجنا هالكي سومالي لان ادونسي وان اي كوان تودا ومدى disproportionate كاي اود غار كاي ادتك غاري اي اديك سنين اللغو مقونن اي انت كالي وان ادتك كالي لدوني انسكر كلاسي تيسا لغنك مركا وحويان رون مركا نوغو ده هدانيك اللي حيش على كقبا سومالي لان على كودي وانيقا سيتا اباهي وحا كوي تاريخ ده كسو لها اي كسو قبني بدي ده كانت كسور دقة سومالي لان تاريخ دو وناكسة كله إنك استون لسوا هذا القادم أو ما أنت أنت بدن إن كهذا إذا عدها ورؤياها شرف أو طريقة أو بحية سد الدنيا سعد وقف أنتان شرفتي يو كرامتي أي وارد الدين لا هذا لكن هو حبل لومت شيء ده أنت بدن وحلاقة هذا المجاهد بان هاي هل كان مكان ساكن دلي كان كلاكات سبي شلاي هذه تاريخ دو يثبت شيء تاريخه هو تحني رونا ونقول عليه oo marka la yiraahdo nimba halkan jooga oo shalay aan dagaalano waradu aabaha ha ka hadin kan dilay laakiin kayga buug baan kaaga dhigayaa oo waxyaabaha aad naam taariikhda in la bedelay ummada aan isku keenayna kala kaxaynaysa inay tahay marka anigu waxaan odhan lahayn halka dawladnimo long way buu baa sadan sanadoodna haddii nu sida nahay oo ku sii wadno meel xun buu inaga galaya marka waxa loo baahan yahay in dib la isku noqdo constitution kala furo ummada wax loo qaybiyo ma garan sa beelaha darfeeda ee cabanaya looma joojinayada in ma soconaso deewey inuu walba degan buu ka yimidayo sida adigu shalay wax uga diididay yuu kaaga diidiyay hadda adigu xuleyska ku farabsood ki hadlaba tira halkana laga soo qabto gabadh yar oo hadday xaafadooda ka soo qaato gobol kale ku xidho oo dadkii masaajidada ka hadlay qaarkood ay yiraahdaan maxay ugu hadlayaan marka anigu talooyinkan bixinaya waa talooyin nasteexo meesha waxa weeyaan dictator wax lagu ma qabto hadii tusaalad inagu filanan qaadanana wax inagu filan inuu soo maray umadani waxay u baahan tahay reconciliation iyo gacmaha loo iska saaro iyo baroorta oo la iska daayo nin walba caadifadana joojiyo wixii maanta jira laga wadaado si umadu ay u noqoto umad horumar gaari karto iyo sami karto in isla qodobkan si intaynu ka bixin in dad badan oo qowyahana oo kula mid ah ayaa cadaalad darada 30 sano ka qeyliyay bulsho wax garad haween dhalinyaro cid walba waxaan moodaa hadalkoogii iyo ortoodi iyo qeyladoodi inaan dhag jalaq loo siin waxa dhawaan jirtay Allah waxaan haystay professor Cali Khalif Kalayd iyo professor Ahmed Ismaeil Samatar barnaamij quruuj ay u bixiyaan iyo raadinta cadaalada ayay wadeen professor Kalayd wuxuu go'ay isagoo wali cadaalada sidii u goobaya arintaasii waa wali arintaagan in marka bulshada qayb ka mid ah aanan codkooga la maqlin oo samicadaha laga xiro dad qaar gaar aanay ay mar walba batoriyaan ama ay sii doonaan u hadlaan ama ay taariikhooda soo bandhigaan maxaad is leedahay cawaaqib xumada ay keenin karto waa sidaa iyo sidaa waxay la tahay taawan soo koobi kulanadeedii hore iyo interviewyadeedii horena waan dhig war iska dhaaf dad kale oo bulsho iyo magaran samad waxay isku darsatay iyo umad wanaagay doonaysay ubadkaaga ayaad ishaahdaad ku soo taagto
mid kamid ana soo dhaweysta midka kale uu ka aaronaya marka gacantaadood fidisa u baahantay mas'uuliyad waxa u baahantay dulqaad bay u baahantay mas'uuliyad waxa u baahantay in laga arko inaad adigu xeerinayso inaad wax ka tagayso ummada isku hayso in hadaan anagu markaan boor ma joogana si uu hadlo marka Hargeysa joogana si uu hadlo suurtagal ma wax weyn labada ciyaala inaan ka Hargeysa ka soo baxay ka Burca ka soo baxay iyo class aanad ka soo baxay waa inay isku keemin noqdaan oo ka iskuulka class aanad ka soo baxay ka Burca ka soo baxay iyo ka boor ma ka soo baxay waxa meesha yaala ay u sinnaadaan oo positionka dawladda ka soo baxa laakiin haddii meel laga raro waxa weyn dadka kalmadaas aan ku celinayay in sida ma garan samaynta horta shicibki way hadleen ma jareen inaan taa ku hadlay oo waxa taa ku soo salabadii doorasheen la garay isa saarna intaba message bay diray shicibki laakiin taas oo la sii adkeeyay ay u baahantay iyo qabyaaladda oo laga tago oo loo soo noqdo danta guud degan waa lagu tartami karaa degan wariyeed baa lagu soo tartamay sharaf bay tahay marka la is agatay warbuuram iyo berbera tartamas qabila baa tartamas marka hadii jeer hadalkaygu xogaa bad mootaa inuu ka yar baxsay had su'aashaad ii weydiisay laakiin ujeedadu waxa weynaa masandiga maasi in fariinta marka aad hadda aad diraysid oo aad leedahay mar walba fariin nasteexaan diraya ma waxaad la hadlaysaa bulshada oo dhan mise dadka midida daabkeeda haya wallaahi marka run loo wada hadlo shicibku waxaan u malaynayaa hoggaan hadday helaan wanaagsan oo daacada oo ay ka arkaan aabo wanaagsan oo hor istaaga waxaan u malaynayaa shicibka wax alla waxay isku diidan yihiin ma jirto shicibkuna marxalado badan bay kasoo gudbeen uma baahna maanta 3 sanado dib loogu celiyo oo banna inta la obraskareeyo kuwa kale laga soo horjeediyo waayo sababta arrintu way xumaan kartaa siyaabo badan bay u dhici kartaa dagaal sokeeyo maanta inaan dib ugu noqono dib u dhac badan bay nagu keenay waqooyiga waliba nabadgelyo lagu xantaa nabadgelyadana inta badan aan waxaan qabaa waxa aasaas u ah dadka deegaanka waliba anigu waxaan credit badan siinayaa marka dambe aan sheegi doonaa deegaanada aan sheegi doono marka anu waayahay madan waa maasantahay waxaan u gudagalaynaa qodobka ah isdhexgalka bulshada bulsho markay wax wadaagaan waxaa ka dhexeeya wax la yahay isdhexgal iyo isweydaarsi fakar iyo afkaaro waxaad moodaa imika Soomaaliland saddex qaybood in inta badan afka lagu dhawaaqo liyada galbeed bari iyo bartamaha saddexduba nin walba Soomaaliland si gooni u yaqaanaa kan awdal joogo Soomaaliland mid Soomaaliland nooc ah u yaqaanaa jira gobollada bari dadka ku nool Sanaag iyo Sool sibay u yaqaanaa Soomaaliland gobollada dhexana sibay u yaqaanaan sidee marka ku wada socon karaan dad jaantuska ay haystaan ama aragtidooda ay kala duwan tahay sidee loo oran karaa Soomaaliland bay wada leeyihiin horta midka ugu horeysa marka aan laysin dhirin Soomaaliland marka la leeyahay Soomaaliland Soomaaliland Protectorate bay ka timiday oo saddex degaan ummad Soomaaliyeed oo gumaysanay Ingiriiska ay ahayd xorriyadooda la wada keenay marka deegaanka saasayn uu wadaagna waana waxa inta badan asaaska waa marka wax la sameynayo marka laakiin marka afkaartu kala gadsanaatay ee maamulku oo afkaartii uu ku dhaqmayay in noqoto mid isku dheelitirnayn waxa dhacaysa in dadka fikradiisuna ay isbedesho marka anigu waxaan oran karaa taa waxa sabab u ah nidaamka kulba meesha lagu maamulayo ee kala fararan marka iyadoo wajahale ay isku dhow yihiin awbare oo jidkii awdal awbare ka tagay oo halkan u jaalan ay tan tahay tan ahmiyadda la saaro airportka halkan la xidho dekedda la ilaahayaa wax laga soo dejin ashuurta aniga ma garanaysaan ka qaatoon halkan hoose la maro ma garanaysaa wax la wax kala soconayaana jirin lagu keeno mas'uul oo kulkada afka ka hadasho isagu dagaalamaya oo dadkii la dagaalamaya ama ma garanaysaa hadal khaldan ku oranaya mas'uul waxa looga baahan yahay inuu noqdo nin ummada u adeegaya oo dadka u dhaxeeya barasaabada iyo waxaan macna badan sameyn maayaan wala isku bedeli karaa dadka barasaaba qabaayil kaliiba gobolada kale way joogaan barasaabka waliba hadda jooga maan dhudban nin hadal haya maqlayo oo xisbiga wadani ka tirsan oo nin mas'uul ah dee waxaasi waa siyaasad aan u dhexgeli maayo laakiin wajigi wanaagsan baan kala kulmay ma garanaysaa dabci wanaagsan laakiin waxqabadka meesha la doonayaa ummad marka lagu soo diro waxqabad baa la doonayaa ka ugu weyn ilaa ka ugu ummadana una qabatayn dhaqaale hadda aad saarto pressure badan umbaa kaaga iman doono pressureka badan hadho wuxuu keenaa dadarigu hadduu aad iyo aad u kululaado marka dambe dabalku kanaayo u karayo may habboon tahay maadaama idinka aad aqoonyahankii dhulka kasoo jeeda tahay tihiin gobollada daayarta jaamacadaha kasoo baxda in aad laga qaado xindaabka ku xeeran inay noqdaan dad isu hilooba
dad soo talaaba waxa isweydaarsada wax badan yani oo huha iyo arrimo jira loo sheegay ay iska tuuraan arrimaha inaad laftiina ka qorsheysaan oo bulshada aad maskaxda iyo maanka ka kobcisaan mayn talada meedin kugu jirtaa anigu horta nafteydaan u hadli meel walaan jooga niman badan oo saaxiibo ayaan ku leeyahay gobollada oo dhan waxaa ka mid a ninka aan hadiya jeer sheego Jamaal Cali Xuseen oo aqoonyahan Somalilandr oo aad muctarif iyo sharaf iyo karaamo agteeda kale inama kala jiro ma garansa gobolladaas hool ka soo jeeda rag kala jiro gobollada bari ka soo jeeda awda naftirkeeda ayaan saxaab badan ku leeyahay in ka baxsan baan ku leeyahay maca marka waxa dhalinyarta naga dambaysa in lagu hogaamiyo talo iyo fikrad wanaagsan oo midaysan oo isweydaar ah oo laga dhaadhiciyo war waxani ujeedadii aan lahayn waan gaadhay jabhada Soomaaliya oo dhan baa soo wadahay Soomaaliland jabhad kaliya kama jiran jabhada karana way ka jireen marka go'aankii aan lahayn waan gaadhay dhulkeenii naga haysana wixii naga dhinteena way naga dhinteen ilaahay naxariista jannaasiye stageka aan hadda ku jirnaa maaha mid aynu kala sheegano Soomaaliland oo shalay halkii 30 sanadood ay taagnayda nagu celinay yaana mujaahidiin aniga halka sameeyay kanima hadli karo adiga waan ku caafiyay iyo dadkii qaar ku koray iyo waan ku xoreeyay waran xurbaana waligaa yallahay cid xoreysana ma jirto waxaan qabaa dawladda Soomaaliyeed la burburiyay maslahad guud kuma jirin anuu runtaas ka sheegay laakiin hadii ay dhacdayba inay burburto oo nin walba deegaankiisa ku soo noqdo aniga nin iguma hanjabi karo waa lagu xoreeyay iyo waxana lagu sameeyay waa deegaan aan ka soo jeeda nin sagaal ku dhashayna waan ahay sharafta iyo karaamada uu walaalkay ama abtigay doonayna waan lahayn wanaagna anigu waan la doonayaa laakiin not less not more than that way waxa ween dib la isku noqdo ummadu hoggaambay u baantay isku soo dhaweynaya ciyaalkana iyo wax wanaagsan loo sheego way qodobkii ugu dambeeyay barnaamijkeena ayaynu ku siqeynaa qodobkan wuxuu aad u yani ugu fogaan yahay dhulweynaha Arliya Gabiley Awdal iyo Salal marka koobaad waa maxay hal doorka gobolada ka soo jeeda ee leh aqoonyahan siyaasiyiin odayaal wax garad dhalisha iyo bogaadinta aad u soo jeedinayso dhalisha ay leeyihiin iyo bogaadinta iyo waxa ay qabteen oo wanaagsan soo dhawo markale waxaan ka horeyn doonaa bogaadinta way hadii jeer marka wax la sheegay wax wanaagsan waa la sheegaa Soomaaliland boonaga wanaag fara badan ka sheegayo Soomaaliland waa dhulkaygii wixii wanaagsan inaan sheego way tahay haddii noqoto dhaqaale waxaan ka soo wada gudbino bulshada magaraysa isku xidhnaasha wax walba wixii dhinana waa sheegay tan ay gaar u noqotay horta marka ugu horeysa dadka aan ka soo jeedo waxa aad loogu xantaa dad dulqaad badan inay yihiin wax daarad ka soo jeeda xadaaraduna ciyaar maaha oo magaraysa nolosha Ilaahay ba deegaanada nin walba meel dhigay dad magaraysa dhul ay degan yihiin oo beerale oo beeraley ah haddii aad rawaa la wada ogyahay dadka beeraha iyo dadka xadaaradu halkay ka soo bilaabmeen taariikh badan oo ilaa aan hadda halkan ka sheegi karno Soomaalidu wada ogtay way jiraan marka wax weyn waa umad aad loogu soo hirto waxbarasho loogu yimaado oo deegaanka anigu inkastoo aan deganeyn aan markaan imaaday imka boor ma ku dambeeyay ilaa waxaan arkay dowladdi Soomaaliyeed oo meel walba ka timiday oo qaar guriyo ka dhisanayaan oo ciyaalkoodi ku aaminayaan inay wax ku dhigtaan taas waxay tusaysaa in ay yihiin umad lala dhaqmi karo lala degi karo la marti karo in ay yihiin marka sharafta inta leegnaa kulli dadku marka ay sameeystaan qasab ma aha in qof walba uu qasab kugu ogaado waxa tahay laakiin waxay dadka kasbadeen ayan qabaa marka horta taawan ku dhiriganiya isla markaana hadii aan halka hore uga yeer dhaqaaqo Soomaalida waxay tiraahdaa faraska waxa hawsha loogu dhufanaya halka badiyo orodka marka aanu dadkayga aad baan u dhaliilay markaan mararka badan aanu tago wax kalena kuma dhaliilay hal doorkiisi iyo siyaasigiisi iyo dhaqankiisi oo dhaqameedkiisi waxaad moodaa intoodii wax bedeli karaysa taladu ay ka goosay waxbay hakaranayaan waxay akhriyanayaana wali ma aan fahmin kuwa Jarmarka ma garanaysa waan isweydiin karaa oo aan iskaga jawaabay laakiin waa wax aanan xaqiiqda kunteeda taaban marka waxaan u arkay dad wax baranaya ninka ilmihiisa mustaqbalkiisa ka fikiraya inuu ma garanaysa ka doorbido qof bini'aadana inuu raali galiyo oo isagu waliba haduu doono khaldan oo wax qalad ah u sheegaya waa nasiib darro yani ubadka meesha joogaana ama dhalinyarta meesha joogaa waa dad aad iyo aad u bislaaday oo wax bartay laakiin dhakada lagaga joogaa inta badan aan waxaan maqlay dadku waxay ka cabaadaan oo wax laga sheegaa maamulka oo kaliya iyo Soomaaliland dadka deegaanku iyagu waxayna is yeelin labayn sababtoo ah war qofku isaga Ilaahay abuuray oo uu karaameeyay oo meel dhigay aday kugu xirantahay wixii aad doonaysaa inaad sheegto wixii wanaagsanaad taageerto wixii xunna inaad diido
adduunyada waxa ka dhacda roodi 10 senti ku biirtay iyo dawladda ku dhacaan hadii aad adigu aqbasho wixii kolba lagu dhigtay garay khald yasa maalin dhawaad waxaan maqlay in waxa la laali doona mulkiyadaha oo buuraha iyo wax walba cidii mulkiyadaha haystay wax dambo ka socon doonaan naqshadeyn baa la sameynayaa beeri oo jaala leeg silig baa lagu xidhay odayaal lagu xidhay oo ilaa imi kale leeyahay 12,000 soo bixiya waayaabana gowdheer baa la xidhayaa saa sheegay soo ana soo marka marka xaqiiq looda ki hadlaa halka laga xidhayaa dibadbaritaan u tan hadii ajirada la dhageysto ee hadii doono maalintaan imanayo waan sheegi doonaa Hargeysa ka soo daadagay yaa ba la yakhayo halay geeyo balki waxa meeshii magac lahayd ee jeelkii magac lahaa taa sababtoo ah waxa weeyaan madheera tii waa sharaf darro qof mabdiisa wax sheegay oo la doonayo in mabdiisi la cuna qabateeyo afka lagu qabto marka waxa weeyaan anagu waan hadalnaa wixii wanaagsan ma sheegana wixii xun ma sheegana cidan ka baqanaana ma jirto wanaag baan ma doonaa meesha inay wanaagsanaato taadi aan laakiin wanaag la doonin dayada isku biyo shuban meesha ay doonayso inay tagto inta aan qodobkan gabagabeynin mudana dhalisha bogaadin waad sheegtay dhalisha waxa kamid ah tiri haldoorka waxa karanaya marka haldoorkii gobolka ama gobolada deganaa hadeeb iyagu waxa karanayaan ama way in badan oo kamid ah ay nidaamka guulwadeenta liyaad iminka u badan yihiin maan la heli karin yani bun hadii la waayay jira banaadiriga bedelkiisa la helaa ama hadii dayax la waayay xidigaha lagu gudaa mana jiri karin in dad lagu bedelo oo bulshadan u tura oo quruxdooda iyo wanaagooda iyo walaalnimadooda ka shaqeeya shikil aan ummada inteeda badan way wanaagsan tahay ummada inteeda badan jaarnimadana way jeceshay wanaaga meeshana way jeceshay inay ka tariso laakiin waxaad moodaa in ay u shaqeysay dadka mas'uuliyiinta defied or rule kala qaybi anuu Cabdikariin Xaaj Ibraahim baan ilaahay in aadarkii hadii la hadlo in aadarkii layga horkeeno in aadarkii intaan isku mashquulsanahay wax badan heleli maayo marka waxa weeyaan dadku aqligooda way qabaan laakiin waxaad moodaa in la insult karanayo intelligence kooda in wareega af Soomaaliga ama afka qalaad wax lagu dhaa waa adigoo nacam waxaad garanayso lagu rahay ma garanaysaa marka waxa weeyaan warbeesha hadii aan rul isku sheegno waxa loo baahan yahay dad ummadda iyadoon xumeynayn Soomaali maanta waa la kala wada tagay nool ba qabiilkiisa iyo dadkiisa iyo dabada galiye intii wax isku darsanaysa wanaag bay isku darto Soomaaliland by example wanaagsan waa laakiin Soomaaliland si ay uga badiso oo u noqoto Soomaaliland function garaynaysa oo inaga iibsami karta waa in dib la isku noqdaa waxan meesha ka socda farta lagu wada fiiqaa hadii la xajala hadii lacag la urursanayna oo la doonayeen maadkaanta in ummada been loo sheegana ee ha iska socoto anaguna dhinaca ayaga ka urursanana in soo xaraan aanu uga doonin anuu aanan ku jirin badka xaraanta doonin waa hagaag gabagabadii baaqa ugu dambeeyay qorbojoog iyo qolqol joog aad u direysid muxuu yahay waxaan u dirayaa on qeyla gaaban iyo qeyla dheer baa ugu dirayaa qolqol jooga marka ugu horeysa in nin walba dan u leeyahay anigu imi kashan ciyaalan leeyahay ma sha Allah iyo family waan ku koobnaan karaa family-gayga iyo ciyaalkayga oo kaliya hadda waan ka adkaa ilaahay baa mas'uuliyadooda saaray laakiin nin walba wuxuu baahan in yar oo inta ka baxsan inuu ku daro war mas'uuliyad baa ka saaran ubadkaaga jaarkaagana mas'uuliyad baa ka saaran dhulka aad ka tabadana mas'uuliyad baa ka saaran ninka qeyrka ah isagu meel ka taliya sagaalka aad ku dhalatay ku dhashay laakiin ummadu waxba isku darsataa dadka wax isku darsadaana deewis ag socdaano hebel iyo hebel bay isku socdaan aniga oo la samaha ka dambeynaya way inagu saag socona marka aqli baa loo baahan yahay war aqligu ha shaqeeyo war taariikh badan oo wanaagsan bay soo lahayn ummada aanu ka nimidnay war ciyaalka yaraha ka xumeynna mustaqbalkee waxaad habrarasa ya qiyaamuna way ka dambeeya oo dadkuna way dhiman doonaan dagaalamaanu idilmali nabadgelyada aad ku caana maasheen iyadoo aad wadaan ayaa sharaf dadka kulan oo ka kartaa miiskaaga soo fadhiisa waxaad doonaysaa aad goysan kartaa daad hadaad ka tahay dadii kale kaba qaad baad waliga ahaano maalinta ajalad laga doonay way ku dhacday kolka horena waxaad doontaad ku hadli maalinta dambe lagu macaaneeyna hadana wax kalaad ku hadli wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad iyo aad baad maasanta inta aan ku saaf meereyna barnaamijkeena aanu magac darnay aragtida aqoonyahanka abqaaladiisa koowaad ama abuuridiisa koowaad maanta aan ku daahfurnay mudane Cabdikariim Xaaj Ibraahim Nuur oo ka tirsan aqoonyahanada ummada arliya iyo guud ahaan Soomaaliland Cabdikariim waxaan ku leenahay guuliso aad baad mahadsantay Faisal Abroone insha Allah marar badan aan ku kulmi doonaa barnaamijkan ismaqalka aad u gudbinaysaa ummadaada waad